xaflada ay ku qalin jabinayeen arday gaaraysa 100 arday oo ka qalin jabiyay Muslim College oo ku yaalla magaalada Hargeysa ardaydu oo baratay cilmiga caafimaadka ayaa waxa munaasabadaasi qalin jabintooda ka soo qayb galay musharax madaxweynaha ee xisbiga kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo masuuliyiin kale oo dhamaantood ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay aqoonta iyo sidoo kale cilmigan ay bartaan ay ku bogaadiyeen iyagoo ardaydana kula dardaarmay inay halkaasii ka sii wadaan barashada aqoonta waxaana ugu horeyn halkaasii ka hadlay maamulaha Muslim College oo ku dheeraaday marxaladii kala duwanaa uu soo maray Muslim College iyo ardaydan ka qalin jabinaysay munaasabadan qalin jabinta Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cismaan isagoo amurahaasi ka hadlayna waxa uu yiri walaalayaal laba sano ka horun bay ahayd markii aanu furnay maxadka la yiraahdo Muslim College waxa nagu dhaliyay inaanu furno baahi waddankeena taal aniga iyo mutacallibiin kale oo reer Soomaaliland oo badi ka dhignaa jaamacadaha waddankeena hadday noqoto Tabarco hadday noqoto jaamacadda Camuud hadday noqoto jaamacadda Sanaag ee magaalada Ceregaabo iyo hadday noqoto jaamacadaha kale ee Hargeysa ku yaalla ay ugu xoogaynta jaamacadda Hargeysa markii aanu aasaasaynay baahida ugu weynee dhalinyarteena haysataa waxa ahayd kulliyadaha caafimaadka kulliyadda bisniska kulliyadda islaamiga kulliyadda dhaqaalaha iyo kulliyadaha kale la barto waa ardaydu u baahan yihiin xirfado inta ka sii dheeraada waliba caafimaadka oo kale markaan eego ardaydu waxay u baahanayeen practical fara badan halkaasaa horta aasaaska uu ka bilaabmay muddo laba sano ka hor farxad weyn bay ii tahay in maanta wixii laba sano ka hor aanu aasaasnay aanu midhaheennii maanta uu wada joogno waxaa la yidhaahaa macalinku wuxuu ugu farxad badan yahay maalintu arko ardaydiisiiyo qalin jabinaysa aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay hadlay mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadan ay ku qalin jabinayaan ardaydan gaaraysa 100 arday ee ka qalin jabisay Muslim College oo ardayda kula dardaarmay inay dadaalkooda halkaasi ka sii wadaan sidoo kalena cilmigooda sii labanlaabaan waxaana hadalladoodii ka mid ahaa Booba Yuusuf Ducaale ayaa wuxuu dhahaa qalin jabin maaha waxaan jabintu dee waa qalinkii oo tuurtay waa qalinkii oo qaadatay maanta waxay ila tahay inaad waxbarashadiina aydaan ku eegin oo idaan is oran maanta waa dhammaystirteen way idiin bilaabatay idinma muxuu ahaa niyadda idinkama jabinayo oo idinma niyad jabinayo idinma lihin waxa maydaan baran markan caynkaa idin leeyahay laakiin waxaan idin leeyahay aqoontiina ha ka harinaya sii barta oo sii wada idinka oo shaqaynaya waxna badan baran kartaane ku dadaalaa idin leeyahay sida quruxda badan u labisan soo dhamaystay culintoodii doonaya inay sii korsaan runtii qofka bini-aadamka waxyaalaha ugu muhiimsan maalmaha ugu qaalisan waa maalmaha uu qalin jabiyo ay tahay in la hambalyeeyo lal joogo waxaanan leeyahay hambalyo ilaahay idinku guuleeyo inaad sii wadataan oo meel sare ka gaadhaan weliba maaratay cilmiga oo cilmiguna maaha wax laga gagoobo ama la joojiyo waa idinku mahadinayaan leeyahay ama idinku hambalyeynaya kelmadda kale ee aan leeyahay qaadanaya waxa weeyaan caafimaadku oo ah waxaanad ku takhasusteen waa waxa ugu muhiimsan ee dunida lagu qiyaaso shantii dhakhtar ee ugu horreysay waxaan rabnaa ama todobadii dhakhtar ee ugu horreysay inaan admissionkooga dhowaan insha allah aan shaacino marka waxaan idiin sheegayaa maanta inaad fursad aada u muhiim ah haysatiin wareeggii koowaad ood ka baxdeen jaamacadda Hargeysa way idin soo dhoweynaysaa albaabadeeduna mar kasta way ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo afmeeray musharaxa madaxweynenaba ee xisbiga kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo ardayda kula dardaarmay inay cilmiga ay barteen ugu adeegaan bulshadooda isagoo sidoo kalena halkaasi shahaadooyin ku guddoonsiiyey ardaydaasi waxaana hadalladiisii ka mid ahaa waa qaranka ummadda xooggeedii iyo caqligeedii iyo sharafteedii iyo karteedii buu wataa ee qofku raxma qaban karta markaa dhakhaatiirtuna waxay oday u yihiin maada caafimaadka ilaa kuwa maalin walba kinigalana dhakhtarka kuwa dharka maynaya kuwa maamulaya kuwa soo jeedaya wixii oo dhan isagaa dee marka le dhakhtarka marka la hado maaa dhakhtarka dhan baa loo jeedaa laakiin intaasaa la sheegaya aala kulan bay ka jirtaaye meel baa lagu ordayaa waa idin ogna waa idin aqaana waa idin ahlaanayna qoliyo laboratory ee naarsa waxaan intaa ugu gudbiyey
أحمد خالد فرح، إيريال تي في، هرجيزة.